حفلتني واحد مسيح صراح لوسو قاسم يا واحد كقب صنطي هوتيل مانجا جاردن إيه مقالة هرجيسا مداشني يا واحد لجوسو بندق يا مشلد عصب وهاون وينها وقارح ولا مقع بحذي حاو ماجسين حفلتني يا جوبتشو وحكا ها مزولين كلا دوان وحكومة دك سعطاء مرتي شرف غار كم إذا حيدا ها وضن كي يبدي با هون وينها سوماليلا وقارن بوحال كاسيكا هذا شيء مسكح ذي كدم بيسين مشلدني هون كوكار كاهي صو بحذو مرو ياسمين عبدي هذرا waxaan ay ku dheeraatay ahmiyadda ay haweenka u leedahay iyo waxa ay ku soo kordhin doonto majaladani haween weynaha Soomaaliland wax kasto oo haweenka la jaqaade waxa ay tahay magsiin aan ugu tala galay dumarku saaxad ay iska dhacay inay noqoto inay hanti dumarka haweenka Soomaaliyeed ay yeeshaan inay noqoto meel inantay kindergarten ku sheegay iskuulka gobolada noqday ilaa inta jaamacadda ka dhig baxday hooyada suuqa fadhida ee inanta professional ah ee dadka daafinta joogta inay magasiinka marka aragto ayay raayay ku noqoto ay iska daawato inaan ku soo barbo meel aan ku soo bandhigno sheeko kasta oo ruux badan oo xanuun badan oo wax laga faa'iideeyo oo haweenka Soomaaliyeed yihiin inaan ku soo bandhigno quruxda iyo kartida haweenka Soomaaliyeed haday tahay waxbarashada caafimaadka dhaqaalaha shaqo abuurka hooyonimada iyo babaanimada hubadka wax kasta oo haweenka Soomaaliyeed ay runtii aad lafdhabar u ah ayna ku leeyihiin karti aad iyo aad u weyn ayaanu jeclaanay inaanu ku soo bandhigno inay noqoto majalad ama magasiin bayjka kartaba aad ka aragto hooyada walaasha gabadhaadii inantaadii aad intaaba ka arki kartid oo aad runtii aad doonayno jiilasha soo socda inay ku farxaan inay inanta marka yaray suuqa dhiganaysa ay aragto inan dhaktarada oo qallin samaynaysa oo warkeedii aan ku soo gudbinay inay jiraado maalin baan anagana halkale igu soo dhujinaya markay aragto macalimad ama hooyar ama hooyo sideed caruura suuqayadoo fadhida jaamacadda ka soo saartay inay jiraado imantaay duruuf kastoo isoo marta de hooya hooyada kaama midaho isma dhiigi doono محمد روبل oo ku hadlay afka shirkadda daabacaadaha iyo dhisaynada sagal jeetay isaguna halkaasii ka hadlay sheegay inuu soo dhaweynayo cid waliba oo fikir cusub la timaada marka caawil magaasiinka wuxuu nooy waa arin qof kasto oo isku in wax xurin karo runtii waxaan ugu baaqaynaa inuu sameeyo waxa maskaxdiisa ka buuxiya oo u beddeli karo fikir daabacaadeed oo soo bandhigi karo anuu aan diyaarannahay inaan isu soo bandhigno caawil waxaan wada eegi doonaa bal sagal jeed quality-geeda tayadeeda waxay daabici karto iyo nooc uu ekaato way naga qariyeen oo kala xariifina waxa la haynay meelaha lagu arkay laakiin way noo qariyeen waxaan islaan minutka u dambeeyay islaan surprise ka dhigay Khadra Mahmud Ibrahim oo kamida haweenka naafada ah ee Soomaaliland ayaa iyaduna madashani ka hadashay waxaan ay tiri waxaan ahay professional makeup xinne adoo qurxinta dumarka ayaan ka shaqeeyaa sidaas baan u shaqeystaa 7 caruur aan dhalay aan ku koriyaa sidoo kale waxa halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland mudane Saleeban Cali Koore waxaanu geed dhaqaaq iyo dhaqaaq joogsiba ku tagnay inaynu fidino maamul iyo nabadgelyo iyo kala dambeyn iyo inaynu dhisno qaran loo wada dhan yahay waxaanu marar badan ku kala duwanaanay fikirro
waxay nu marar badan isku aqbalay waxay nu kala duwanaa waxay nu marqaati kana inaay nu wax badan oo maanta quruxda ay nu hoos joogno in la qabtay iyadoo ay arintu ahayd in hadba qoriga la isu dhiibayay oo talada lala kala wareegay waxaan maskaxda inaynu ka saarro ahayn inaynu ku noolo goob aan dhib yaray dadkeenna waqtiyadan dambe waxaa ka muuqda inay u haliileen in Soomaaliland wax laga sheego quruxda iyo sharafta haddii aan loo wada dhabar adaygin oo aan laga wada shaqaysan oo aan la gacmaha la isqabsan oo aan la wada noolaan oo aanay Soomaaliland noqon mid la wada leeyahay furumsaylactu ceelaayo waxay noqonaysaa waxaynu noqonaynaa qaran kala dhantaalan ugu dambeynba gabagabadii madashani waxaa hadalka iska daba qaatay maxamed xasan cali waji agaasimaha telefishinka qaranka soomaaliland marwe sacadi oo ku hadlaysay afka haweenweynaha jaamac muuse jaamac gudoomiyaha xarunta dhaqanka ee hargeysa waxaanay bogaadiyeen dhammaantood fikirka cusub ee madashani lagu soo bandhigayay idinka u badan u hiiliya wargeyska akhrista qoraalkana ku badiya hadoonalka saaxiibkaasito soo iibsada markaas iyaguna ku guulaysanayaan shaqada ay qabteen inaguna ka faa'iideyna waxay kala u noqonaysaa dhiirigelin dhalinyarada waa wax aad u qiimo badan inaynu intaa ku darsano waa fariin aan caawa halkan ka gudbinayo cabdirashiid maxamuud maxamed telefishinka caalamiga star tv magaalada hargeysa